garaad cabdullaahi cali ciid oo ka mid ah garaadada soomaaliyeed. Garaad kusoo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم خيارتا كلا دودوان وماشن فردا مدح ظهره يمد دنبو دولدا ولياشا دقنكا وانتبهيو وحبدا in magacooda uu ka maqan yahay iyo ficilkoodu labadaba gabdhaha iyo dhalinyarada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacla salaan sidii la sheegay anugu waxaan ahay oday socoto ku yimid oo oday dhaqameeda oo ka yimid Puntland waan maqlayay sidii maamul goboleedada loogahan hadlayay waan jeclahay ragga siyaasiga ahay marka ay hadlayaan dadka meesha jooga qaybtii inaanay didin siiqada hadalka ayaa aad iyo aada uga taxadaraa saas waa jeclahay qodobaan qodobba qodobba iyo qodobka koowaad talaba aan ahay oday ka yimi gobolkii Puntland oday dhaqameed afhayeenka isimada Puntland aan ahay waxaan doonayaa halkan saxaafadu taagan tahay inaan uga gudbiyo gobolkii aan ka imid oo Puntland dagaalada ka soconaya hawdkiisa inaan idhaaho joojiya dagaalka. Dagaalkaas sida ugu horreysa oo loo joojin karo ha loo joojiyo waa yelbaar oo marmarka qaarkood Worcestershire ee kamarada hadday xiriir weydo qaali ahaanayo. Odayaasha sabataliskaana waxaan leeyahay degdeg ha loogu gurbado oo dagaalka ha la joojiyo taasi waa intaa qodobka labaad waxaan leeyahay shirkan ragga qabtay oo soo qabanqaabiyey waan balyeynayaa waxaan leeyahay sidaan aad sheegtiin shirar dambe ayaad ballan qaadeen shirarka dambe oo aad ballan qaadeen kulley afkaar cusubna waa keenaysaan tana waxu sii dhigta waxu sii hambaya ayaan leeyahay taasina waa intaa hambalyo wanaagsan ayaan u jeedinayaa ta ku xigta waxa weeye soomaali weyn ayaa laga hadlay waxaa laga hadlay dowlad goboleedada iyo madaxweynayaasheeda anugu dadkii dowlad goboleedada waa ka soo dhisay ayaa ka madahay bal haddaba ujeedada iyadiina waa idin sheegaya oo ogaada marnaba soomaali inaanu kala googoonno kuma tali gelin annaga waxaa la yidhaahaa dowlad goboleedka soomaaliyeed federaal loo lagu dara oo Puntland baa laga markaa calankan madow oo imka nooga qayb qaybanayo xidigtalina waa saaran yahay dushayada bulugaada markii aanu aragnay xaajadu sida ay tahay waxaa noo isdiri soomaali haddii aan la daba qabatayn oo meel un fayoobin laga helin dee meel laga gurbado la heli maayo bal horta ku wanay yaani mooryaan ku hana qaadina daba qabta ayaanu isiri saasan kabadina soomaali raadiya sidii baanu yeelay magac soomaaliyeed baanu wadanaa iyo mid goboleed waa soo boodnay xamar baan dusha kaga soo boodnay inaad xusantiin iyo ogtihiin iyo kala booji ah xamar baanu yeelay xamar dowladda kulmeelgaarka ahayd cabdullaahi isboor abdulaxkeeda ninkii kusoo degay reer Puntland buu ahay barogaada Puntland buuna ka yimid haddana waanu joognaa barogaada haddadanna kuma jirto mabaadiidayada soomaali in la kala jarjaro oo ay kala gogobado dooni maydo awood la ysku qabsado waxaan maqlayay madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne waxaan ka fakaraynay madaxweyneyaasha faraha badan ee madaxyadaa badan oo dad gaar ah aan ku qaran oo labadooda dowlad sheeganayo in qaar oo magac kale oo madaxweynaha ka yar duwan madaxnimadiisana aan dafirayn in loo helo laakiin in laga dacwoodo madaxweynihii anagu kuma talagelin madaxweynaha gobol hebel iyo madaxweynaha gobol hebel
hogaamiyaha dowlad goboleedka hebla baa la dhihi karaya, iyadoo ah farsamo oo qabow oo aan dagaal ku jirin oo karaa ku jirin, aan karaayo ku jirin oo aan khilaaf ku jirin, ayaa lasoo dhirindhirin karaya waxaana dawo waa loo helaya. Waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed qolbka ku xiga waxaa loo baahan yahay waddankan midnimaa looga baahan yahay, dowladnimaa looga baahan yahay, way jirtaa, sabar baa looga baahan yahay, adkaysi baa looga baahan yahay, waqti in laysa siiyaa loo baahan yahay, nabad baa loo baahan yahay, xoog lagu keeno iyo xeelad dowladeed waay baryama. Dadka hubka laga qaado ayaa la leeyahay, dadka hubka yes ha laga dhigo dadka hubka, laakiin sidee looga qaadayaa? Xoog dowladeed baa looga qaadayaa oo xeelad wata aan karahi ahayn iyo dil iyo kan iyo urmala-aan aan ahayn baa laga qaaday. Sidoo kale ayaa nabadina lagu soo celinaya, taasina taa waay. Waxaan maqlaynay aniga madaxweynaha waa isaragnay laba goor, kuliyaha baarlamaanadana waa isaragnay, prime ministerka Ismaan aan arag, hadda inaan arki waayena kuma talagelin, laakiin weli amarkii ma noqon inaanu sarago. Saddex bilood baan meelahan joogaa, iyadan in la diyaaro mooyo dagaal lama gelin karo. Saxaafadda ha u marto wixii aan afkooda wixii aan hortooda uga sheegi lahaa, saxaafadda ha marto. Ciidan hogaamadiisa iyo qaybihiisa ciidan baan ahaan jiray balhadda ogaala, waa in la diyaariyo wey, reer hebel buu yahay iyo keer buu yahay iyo waxa. Waxaan leeyahay dhalinyarada